maxkamadda gobolka awdulayaa maanta si rasmi ah u ansixisay 13-ka mudan ee golaha deegaanka degmada Borama ee ku soo baxay doorashadii 13-ka Mayo ka dhacday Somaliland, waxaana goobta lagu ansixinayay mudanayaashani goobjooga maamulka gobolka ee degmada, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee heer gobol heer degmo, iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka awdal. Ugu horeyn waxaa goobta kaga dhawaaqay magacyada mudanayaashani cusub. Guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka awdal Cabdiraxmaan Giiti Bare waxaanu yidhi: maxkamadda gobolka awdal kow waxay ansixisay maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2020 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Borame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Borame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2022. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Borame ay ku guuleysteen mudanayaasha kala ah xisbiga Ucud Axmed, Khayre Maxamuud Cilmi, Liibaan Cali Cilmi Goohe, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi, xisbiga Kulmiye Cabdilaahi Xuseen Aateeye Cismaan, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye, Axmed Cali Xaddi Amare, Axmed Cismaan Waaberi Afqaab, xisbiga Wadani waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed, Mustafa Faarax Qabiile Geelli, Yaasiin Dahaye Cabdilaahi Oomane, Maxamed Sheekh Ibraahin Muuse, Yaasiin Maxamed Bullaale Barkhadle. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka awdal iyo guddoomiyaha gobolka awdal mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro, ayaa dardaarano kala duwan u jeediyey mudanayaashani la soo dooray. Waxaan leenahay haddaba war bal Ilaahay ka baqa, wadooyinka iyo dhulka waad arkaysaane, waxaa laynu doortay waad garanaysaane, warni walowba wadooyinka hagaajiya, wadooyinka fura, wadooyin badan baa lasii awday, war dhulka inoo fura, war magaalada ka shaqeeya, war dhalinyar baatin halini duceeyo, khayr badan baan idin rajaynaynaa. Ilaahay hayna waafajiya min hada, Ilaahay hayna waafajiyo. Idinka waxaa laydinka baahayay dadaal, dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato, labada markaad ilaashato cadaaladda waad sugi karaysaa. Hana degdegina adduun xagga dambu kasii badan yahay, ninkii Ilaahay daayo. Waxaan maanta isugu nimo keliya waa in go'aankii uu komishanku soo saaray inaad tihiin deegaankii degmada Borama laydin ansixiyo. Meesha intaanu fadhina waa intaasun golii deegaankii degmada Borama tiin xil Borama leeday baa idin saaran. Waxa inoo dambeeyaa waa fadhiyadeen in dambiyo dhaartii. Si kastaba ahaatee, mudanayaashani ka kooban 13 mudane ayaa la filayaa in maalinta Arbacada ay fowdayn ugu soo haysa ay yeeshaan kala fadhigoodu ugu horreeya ay ku dooran lahaayeen duqa iyo ku-xigeenkiisa ee hagi doona 5 sano ee soo socda degmada Borama. Cabdirasaaw Cumar Macadowliyo, Taleefishinka CBA Borama.